بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا الكيب مالك سوى جوكتان ملك استي حلك استي دين تهي ومرك لي برنامج دين تحناها يتكل سعتين ايرو تي في يتي توسكا على دا فيسبوك وبرنامج كيني أنو ما عدرنا دي بناها بخرن وانا انت بدن كفا قلنو أموراها كتاغن جيسكا أفريكا غارهان عرق إذك يو دقال لدى أمات الصومالية. برنامج كينا مانتا وبرنامج آينو buddig oga dignay ama aynu xubinteena maanta waxaan ugu magac darnay shirqoolada shinkooga buuxsamay. Waa shirqoolo muddo soo jiray oo maanta aad moodid inuu shinkooga buuxsamay. Sida aan ku wadnay barnaamijka waxaa nagala qayb geli lahaa dad badan oo haldoor ah, balse cudurdaar iyo arrimaha farsamo darteed ayaynu waqtiga inoo suurtagelin kari weyday. Imika waxaa barnaamijkaasi toos ugu jira mudane Jeylani Urduux oo kaga jiro dalka Canada. مدن الجيران والمغلسة صوماها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا فيصل يا اير تي في يا أمتا قدبورسي أمتا الصومالية يا أمدها والله أنا هاي كم ديهين عفرت يا أرمدا نسكو مبدأ يسكو ديقنا هاي دمان وحلها هاي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aad baad u mahadsantahay mudane Jeylani. Sida qaalibka ah barnaamijka waxaynu ku wadnay inay nagala qayb galaan mudane Muuse Loodoon oo jooga dalka Imaaraadka Carabta, sidoo kale halgama Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo isaguna aan barnaamijka qayb weyn ka qaadan lahaa balse cudurdaar yimid darteed iyo hawada oo inoo suurtageli weyday ayaanu dib u dhignay. Mudane Jeylani, waxaad caan ku tahay oo aad tabisaa barnaamij liyaado awdal yaa gabay. waxaynu doonaynaa marka inaynu bulshada bal maanta yar dul istaajino qodob koowaad oo la yiraahdo falanqaynta bilowgii ilduufka siyaasadda oo ah turaanturooyin ay tan iyo maanta dambarsanayaan bulshada reer awdal. turaanturooyinkaasoo laga soo bilaabo 1919-kii markii ay qaranimadii Soomaaliya burburtay, bal halkaa ayaan dib kugu celinayaa wixii markaa dhacay, sida loo ilduufay daayarta maanta joogto oo aan wax badan ogeyn. bal inoo yara iftiimi kuna soo dhawo qodobka koowaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantahay Faysal iyo Era TV. Horta taariikh daba dheer weeyaan, wax lagu soo koobi karana maaha saacad iyo maalin iyo bilo midnaba. Sheekadan waa sheeke muddo dheer socotay. Qaladaadkii dhacay ee maantana lagu celcelinayo ummadda Gedabuursi wixii ku dhacay waa wax dhowr qof ama tiro kooban ay mar walba horboodayaan ooy ma garanaysaa ku lugoynayaan dadka. Tii unbaa maantana taagan, waayo 1990-kii wixii dhacay ama 1990-kii nimanka dadkii la laayay magteeda ilaa hadda qaata oo ku nool oo lagu naasnuujiyay ayaa maantana taagan. Maantanayna hor taagan dhalinyaradan waqtiga uga ana ku ciyaaraya. Waynu gani doonaa, waanu tafaariqayn doonaa. Intaasaan hadda kaga baxaya waad mahadsan tahay. Sidoo kale ilmaha hadal kuma jiro. Barnaamijka waxaa qayb ka ahaa injineer Mukhtaar Qarni oo dalka jooga Sweden. Waxaan halka ka salaamayaa Suldaan Cabdigeher, waxaan kaloo salaamayaa Halgamaa Cumar iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee iminka online-ka ah. Jeylaniyow, haddaan dib ku yar celiyo 1990-kii dhuguud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxay kala guratay wixii markaa ka wada dhexeeyey oo ahaa ama nidaam dowli ah ama dhaqan ayay kala guratay. Qof waliba waxa uu bilaabay inuu yiraahdo balaayay boolkayga kaa galay. Bulshada awdal waxaa markaa jiray dad haldowr ah oo siyaasiyiin ah oo dayaxa ka soo cabay. Dadkaasi waxay qayb ka ahaayeen dadkii la filayay in ay bulshadan u raraan hayaan ama geedi wanaagsan, laakiin taa maysan dhicin. Ilduuf baa dhacay. Ilduufkaasina waxaa sabab u ahaa oo inta badan la yiraahdaa odayaal aanan inta badan la soconin xaaladda dhabta ee markaa taagan. Maxaad adigu u aragtaa odayaashaasi gandaha ahaa ee nabadaynta gobollada waqooyi ku gabraartay, qaarkood lagu dilay magaalada Berbera? Haddaan ka soo qaato ninkii la oran jiray Cali Faarax Sayax, Allah u naxariisto, Berbera lagu dilay. Marka arrimaha markaad eegto, yacni ilduufkaasi
ma la oran karayaa odayaashaasi 12-ka ahaa waxa ay sameeyeen arrin wanaagsan oo beelihii walaalaha isdilayay ay kala dhex galeen, laakiin waxay ilaaween ayatiinka awlaadda iyo mustaqbalka ummadooda oo ah midka maanta ay dambarsanayaan dhibaatada haysata. Bal arrintaa ka waran. Horta anigu adduunyadan ma aragtay nin walba siba wuxuu arkaa odayaasha waqtigaa joogay oo gacanka xoog weynina ku dhacday, waxaan filayaa inay taraygareeyeen ama sameeyeen sidii ugu habboonayd ee u furdaamin lahaayeen arrimaha. Sababtana waxaa keenay gadabuursi jabhad muu lahayn, jabhadna muu ahayn dad dowladda iska aaminay oo dowladda Soomaaliyeed oo jirta aaminay, aanan diyaarna u ahayn inay diiga dadka ma garanaysaa ama Soomaaliba dudumiyaan oo Soomaalinimadu ku weyn bay ahayd. Waxoogaa yar baa jiray oo dhalinyaro difaaca geli jirtay markay qorooyinkii qurmistii iyo sanabtu soo galaan dhulka iska waxoogaa iska riixi jiray, kuwaana waxaa ku dhacay kuwan maanta lugooyada inoo horseedaya unbaa berigaa lugooyay ay ugu horeeyaan nimanka baaci mujtariga. Anigu sidaa sheekada ku haya ma waxay sameeyeen cunaqabatayn bay ku sameeyeen, waxaynay isticmaaleen waxoogaagii markay qoriga haystay inay yidhaahdaan kaalaha xoolaha iyaga lugaya ka soo degaya noo ilaaliya. Ciidamo badan baa joogay dhulka gadabuursiga oo u badan Soomaalidii kale ama reer koonfureed ha ahaadaan ama qabiilka daaroodka la yidhahdo ogaadeenka u badan ha ahaadaan. Baa kacay wax fahmayay oo yidhi war maanta inoogu dhowdahay waa laynagu soo socdaa hubka aan kala hadhno. Waa gartay ma garanaysaa dadkana aan badbaadin oo dhulkoogii ha u kala yaacaan Soomaali way kala tegaysay. Kuwa maanta hortaagan ee dowlad baa jirta unbaa maalintaana lahaa kuwa lamid oo iyagoo kalaa oo khaayimiina iyunbaa lahaa war mee dowladda Soomaaliyeed bayna tafaacaysa siday saakaba odayaashani dowladda u hayeen meel ayna dowladi jirin. Duufkaasaa dhacay, laakiin allah u naxariistee intoodii badnayd wayeen odayaashaasi waxay ka taliyeen xalkii maalintaa taagnaa. Haddaan sii raaco iyagu xal bay ka taliyeen, laakiin niman baa waxay ka qaateen advantage bay ka qaateen. Ninka ugu horreeya Cabdiraxmaan ow Cali la yidhaahdo sanam wata iyo qolooyin raacay oo qabiil ku raacay oo ma garanaysaa qabiilkayga ka mid ah anigu Jibriil ooay uu isticmaalay uu ku garaacay gadabuursi intiisii kale 2000 oo SRM uu soo dhigtay iskuulka Jacali Jowhar iyo meeshii la odhan jiray Garayacawl odayaashii iyo haldoorkii gadabuursi ee dhaqaaqayay habeen nin buu gurigiisa kala baxayay uu toorjarbinayay odayaashii sharafta lahaa uu dariiqa dhexdiisa ku garaacayay magaalada Boorama. Sababta ilaa maanta gadabuursi haysatana kii iyo kuwa lamida ayaa hortaagan dhalinyarada gadabuursi, waxaanan ugu baaqi lahaa inay iska hor qaadaan. Okay, waanu iman doonaa intaadan arrintaasi aadan u gelin. Qodobkaasi waxa uu u baahan yahay falanqaynta bilowga ee ilduufka. Waxaan halkan ku haynaa dokumentiyo badan oo ka hadlaya sida wax u dhaceen. Barnaamijkeena dambeynu la suganaynaa waynu ka sii gudbi qodobka. Waxaynu u gelaynaa rag aan ugu magac daray kaadiriinta keena maalka ah. Kaadiriinta keena maalka waxa weeyay waa niman keenada maala keeno waxa weeyaan sida dadku u yaqaanaan waxa weeyaan waa xariga ama qabaalka qowlalada dameeraha ama fardaha lagaga xiro. Waxaa jira marka rag shacabkoogii iyo maatidoodii qowlalada kaga xiray keeno oo iyaga dhiigooga maala oo xaquuqdooda ku tunta oo shilimaadkooga cuna oo magacooga iyo mansabkooga ismariya.
raggaasi oo fara badan oo ilaa maalinka maanta ah kuwa aad sheegtay laga soo bilaabo tan iyo burburkii qaranimada ilaa maalinka maanta shacabka awdal maalinna siyaasi isaga dhiga maalinna oday isaga dhiga maalinna aqoonyaha isaga dhigo kaadirintaas keena maalka ah sidaad u aragtaa adigu. arrinta aad sheegaysid waa arrin xaqiiqa weeyaan, maalinba maalinta ka dambaysana way kasii daraysaa. anigu barnaamij baan saaka ka sameeyey nimankan baa mushtariga, waxaan ku tiriyo waan garan waayey, waxaan akhiritaankii waxaan isla gaaray inay dad xumaan u dhashay oo xaasidnimo ku jirta iyo munaafiqnimo un inay tahay. waayo anigu sidaan u arko waxaaban u arkaa inay uga maal badin lahayd haddayba maalka adduunka jecel yihiin, ka horroobaan inay daba joogaan raggayrkooda u dilaalin u yihiin. Tanjiriin bay isku haystaan, laakiin waxa weeyaan niman kale iyo dilaal u yihiin. waxaanay mar walba ka shaqeeyaan dhibaatada gadabuursiga, anigu waxay ka macaashaan garan maayo. waxa kale oo jira maanta heerkay marayso, marka qof lagaa dilo waxaa lagu qasbaa inay iyagu ninkii gadabuursiga la dilay magtooda bixiyaan, waan gartay magtiisa inay bixiyaan. waxay kaloo sameeyaan maanta maleeshiyada joogta gobolka awdal iyo selal iyo gabiley ee lagu ilaalinayo ee lagu caburinayo dadka gadabuursiga ah, waxaa bixiya kharashkooga nimanka baaci mushtariga isku sheega ee dilaalka u ah yaa bixiya, magacdoodana horaan u sheegay, dadka dhulka joogaana way ogyihiin. haddaan halkaa kaa yar dhex gala mudane Jeylani, kaadiriintu waxay isugu jiraan niman sheegta inay yihiin aqoon-yahanno iyo siyaasiyiin iyo qaar odayaal sheegta, ayaan darada taagan. waxa ay bahwadaag leeyihiin oo ay mar walba ku xiran yihiin magaalooyinka Hargeysa iyo Jabuuti, iyagoo oo u khidmeeya xukuumadda Jabuuti qudheeda. kaadiriinta aan ka hadlayo waxay isugu jiraan dhammaan ardayada loo kala saaro bulshadaasi reer Adal. nimankaasi waxa weeyaan bulshada way garanayaan maxay u dhacday inaanan lala hadal ama aan layska qaban oo aanan hangool laysaga qaban, maxay u dhici laadahay, maxay bulshada uga kici laadahay. nimankan 30 sano dhiigga bulshada caadaysay inay say doonaan u chaqaan, maxay taa u dhici laadahay? waxay u dhici laadahay waa arrin very simple ah oo qof walba bini'aadmihii fahmi karo. waxa weeyaan muddo dheer iyo waxay ka shaqaynayeen sida ay dadkan walaalaha ay gadabuursi ee wada dhashay ee isku dhiiga siday u kala dili lahaayeen, muddo dheerna wixii laga soo shaqaynayey marka habeen laguma bedeli karo. waan gartay. waxaan kuu sheegayaa anigu waxaan leeyahay connectionna aad u baran, habeen iyo maalin ma seexdo, telefoonkaygu isdaba socdaa. waan gartay. gudihiiba caad layga soo wacayaa, dhallinyara ay soo wacaysa, dad caafimaad qaba ay soo wacaya. mashkiladda u weynee taallaa waxa weeyaan 99% waxay rabaan inay heeryada iska qaadaan, inay isxoreeyaan, inay wax wanaagsan sameeyaan, inay gadabuursiyihiin bay ogyihiin, laakiin mashkilad baa taalla. mashkiladda waxa weeyaan pointkan ku soo noqde, laba nin oo ishag taagan oo wax quraata wada raba oon waxba isku sheegayn yaa ka taagan Buurma. waya oo maxay yihiin ninka ag taagan iyo jaarkiisa iyo tolkii uma sheegayo waxa qalbigiisa ku jira. markaa waxaan kula talin lahaa dhallinyarada Buurma joogta, qabiil quraa tihiin, gadabuursaa tihiin, wada hadla, isaamina, waad ogaanaysaan tuugta inagu dhex jira ee $50 iyo $60 mushaarka lagu siiyo. wada hadla, pointka u weyni waxa weeyaan beer yarkaa la dhex dhigay inay iska dhex qaadaan. waan
waad sax weeyaan. Waxa kale oo aan doonayaa wax ka weydiiyo mudane Jeylani, dad kalena kolay khadka way ku jiraan, aan jeclahay inaan hadday karayaan aan ku soo daro. Waxaa jira taariikhda lama sheegin qof mansab ama maqaam sare jooga oo ama wasiir ah ama xildhibaan ah ama dee meel sare maqaam ah jooga, haddana inuu ku shaqeeya nidaamka basaasnimada magaalada Borama ama gobolka Awdal unbaa laga helaa dadka noocaas ah. Maxaa sababay nin haykal wasiir ama haykal xildhibaan jooga inuu haddana bulshadiisa basaaso oo uu caruurta iskuullada loo dirsaday iyo jaamacadaha iyo sariimadaha uu dhex siqo oo halkaa joogo, halkii ay ahayd inuu asaagii wax la qaybsado oo daranyada dadkiisa haysa duufaanta ka dhacday Sagar ee bulshadooda lagu laayay ee ku laatay inuu wax ka qabto lacagihii malaayiinta ee adduunka soo waariday ee gobolkan loogu talagalay inuu miiska u garaaco, lacagihii UN-ta ku deeqday ee 2.9 million ka ahayd halkii milyan ee Soomaaliya laga keenay, waxaas halku dabageli lahaa inuu bulshadiisaasi dhex joogo oo uu basaaso oo maalina Hargeysa joogo, maalina uu Jabuuti joogo, maalina uu Borno joogo. Dadka noocaas ah intay ummadda ku sii dhex jiri karayaan? Sideese la isaga qaban karayaa? Sida ugu sahlan baad ayaad isleedahay. Marka ninkan wasiirka marka horeba laga dhiganayaa nin tayalan baaha, nin qiimo ku fadhiye maaha, waa nin ay soo baareen oy ogaadeen qof aan lahayn. Waa inuu noqdaa qof aan damiir iyo qiimo iyo iimaan iyo dannimo midnaba aan lahayn. Marka loo yeedhana waxaa la yidhahdaa shaqada ma qabsanaysaa mise hebel baa nagu yeedhna? Waan gartay. Oo gidaarkii baad ku noqoni. Dee ninka raggee iimaan leh ee Ilaahay inuu dadka masruufo ugu talagalay aan rumaysnayni, wuxuu qaadanayaa xoogaagaa yare saloolkee loo daadinayo, hooyadii buu iibin iska daacid kaloo. Waan gartay. Isagoo u haysta inuu dadka wax dheer yahay. Aan kuu sheego nimankanaan madaxdaynu u haysanaa xaggeenna markay Borama yimaadaan bay madax yihiin. Hargeysa markay joogaan madax maahe, waxa weeyaan waxay buusabiixi indhihiisa waxay uga tirsan yihiin bari walayaal u soo basaaso oo shaqada uu leeyahay u qabta. Simbali markaa sida lagaga baxaya waxa weeyaan inay dhalinyaradu adduunka dhalinyaraa horeysa warun dhalinyaradu inay sheekaystaan, inay wada hadlaan, inay midoobaan oy iyagoon badrasaas ridin bay is-xoreyn karaan. Looma baahna violence. Waxaa loo baahanyahay inay midoobaan oy dibadda u soo baxaan oo yidhaahdaan dhaafa annaguna adduunyadan ku xiraynaa diyaar adduunyadoo dhan indhahay ku haysa. Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan mudane Jeylani kusii siqaynaa. Qodobka ugu dambeeya ee aan ugu magac darnay kacdoonka taagan ma noqon doonaa mid kurbada reeba? Sida aan la socno Suldaan Abubakar Cilmi Wabar oo ka mid ah salaadiinta ugu awoodda badan geeska Afrika ayaa in muddo ah waxa uu ka gilgisho oo uu ku jiray inuu reeryada qoyan ee lagu xajinayo bulshada ku dhaqan gobolka Waqooyi Galbeed iyo Awdal uu ka dul rogo. Suldaanka wuxuu afkiisa ka sheegay in dhammaan salaadiinta reer Awdal ay mid ka ahaayeen halgankaas in uu asaga hormuud ka noqdo, halka ay marka dambe kaga baxeen. Sida oo kale waxaa caddeeyey oo arrintaasi inay dhab tahay caddeeyey Suldaan Salawaan Cali Ismaaciil oo yidhi waanu isla ogeen inuu suldaanka baxo laakiin waa looga baxay. Arrintaasi taagan iminka ma la oran karayaa waxa ay soo dedejin karaysaa isfahanka dhabta ah ee bulshadan
الدوفتي درنيدا يا رفاتك يا بهدلك لو هيو سو دبو مركله وارنتا ويان ارنتا سوي عدا هي هورتا هورتا ميد بان الشكي جيرين وما دقد بورسينا ما انت وقتاي هدي جبوتي جوغان هدي قربة جوغان هدي ايتوبيا جوغان هي هدي صوماليا جوغان با وان قرتي وما دقد بورسي وحي اوغاتي اني من نمدو دو نمبر وان تاي أولئك يهودن بيئي إيكاها اللي ماشي أضياش وإيكاها اللي ينوحو يلي واد مغليسين وارن بعيد الرصاص بان الروح إياي وح وحن وقال الله مجرتو ويا كاقوله رونت الشاقي بوها ويا وانين حني يلا اللي هانو وانين جرا مركا وحن أنوكو كوهو ماشا سينين سي سعونين وليبا قياس تيدو والليح بلوت لكن waxaan filayaa lixda bilood bay inay sii jireen the only thing ay sugeysaa waxa weeyaan dadka gudaha ku jira inay isfahmaan waan ogahay inay kulligood ka midaysan yihiin isxoreeyaan boqolkiiba 0.5 ka mooyaane tuugta marka shakigaga ma jiro waxay noqotay arrintan suldaan wabar waya suldaan wabar waa ninka quraatay ee shaqadii loo doortay ka soo baxay laakiin waxayna ogeyn muuse iyo kooxdan ku hoos jirtaa inay kumayaal wabar ay jiraan waya kumayaal wabari waan kartay inay adduunyada ku daadsan yihiin oy maantada meel walba joogaan waya waxaana taa ii xaqiijinaysaa dhaqdhaqaaqa socda dadka ila soo xiriiraya dhaqaalaha diyaarka loo yahay in la bixiyo iyo intii hore u bixisayba ay weliba joogto ku yihiin dadku xitaa qaarkood ka boodaan inay qadeeyaan oy ku bixiyaan bay diyaar u yihiin haddaan kaa dhexgalo halkaa dood shirkii maanta odayada ay qabteen saad sheegtay odayaasha odayga ugu dambeeyey waxa uu sheegay hadal dhow ah ama deegar ah waxa uu yidhi xukuumaddu nama aysan siinin wax saanad ah oo aan ku hawlgalno cafisna ma aysan bixin misna waxaa qoorta ama madaxna lagaga hayaa qoryo dabadeedna waxaa la doonayaa in laysku dilo reerka uu suldaanka u yahay suldaanka arrintaa markaad eegto maan la odhan karayn dadku gobolka ku nool oo 2 milyan oo qof ah 2 milyanba way keenaysan yihiin maan la odhan karaynin kuu sheego waxa weeyaan odaygaasi runtii buu taabtay iyaga ujeedadoodu waxa weeyaan in la kala jabo oo la isdilo oo laga jeesto inta quraata ee muuse xakumaa maanta waa gadabuursi iyo in yaroo qabyaalad ku raaday waya wax dowlad la yidhaahday ma jirto waxaa ka taa kuu caddaynaysaa in dadka in laysku diro la doorayo dadkii ugu liitay gadabuursiba midiyaha lasoo fadhiisiyaa oo la yidhahda annagu reer hebel haddaan nahay kursiba halkan nalaga qaaday iyo kursiba halkan iyo waoo dhan waxay uga jeedaan inay gadabuursi isku diraan laakiin mid baan ku hubaa war wanaagsanna waan ku haya gadabuursi maanta uu midaysan yahay arkin 4 oday iyo 4 bahamishteriga iyo 4 siyaasi gadabuursi uu midaysan yahay waxaa kuu sheegaya cabdiraxmaan ah cali waa kii shalay ragga ku dhirbaaxayay suuqa dhexdiisa odayaasha dhali karaya adeeradiiye car hadduu nin yahay suuqa boorama intuusa soo taago makarafora soo qaato khudbad ha ka akhriyo uu odhan jiray esanan baan ahay ama nabadaydan inoogu jirta waya waa gadabuursi marnaba nabad ma haysan 30 sannadooda u dambeysa nabaday sheegayaan baan garan waayay nabaddu waxaa ku timaadaa xorriyad qof aan xor ahayn muxuuba nabad ka hadli waa sidaa nabaday sheegayaan maan fahmin anu wagtiyo maxaa nabad ka hadla waa hagaag aan gabagabadaydiiba anigu dib u bixinaya jeebkayga ka bixinaya waya ciidamadii aniga ilaynaya maleeshiyadii ilaynaya say baan anigu masruuf oogay bixinaya waya
مساجين يكه الله يا عبد الرحمن أبو علي يو سليمان بروفيسور سليمان يو إنا وعلي يو كو الله ملا يو ولي ما قار كلو بدر الصيغون يا كم بديين ويا مستر محمود صح حقيت الله بل هاي الشيغان وي انتولي تلو مكتا إذا نجيب كيغان كبهيو نبدا يرادين يا حقيت الله وانا نقول ما صعدوا يسام وانا نديك السلام وما صعدوا انا نقول حانو صعدا ايران حرع هادو وسيدا بالعلم الالهي وقو ترقبي وقو بلان قالين حرع هادان ايران حر نغضان ربا سيمبلي وحكرا روكايغا عقلي كايغا مال كايغا دومر كايغا عرور تايدا مبدعيغا انت سانو صعدا ان دولمات كوبي ان قبيل كوم النعبي تدكون هو وضع اسلام ما نرى بديك اسلام لكن جهاد كدبتي واك قد بورسي ما انت كجرو ننك قد انت عيك جهاد كاكسور جيدان وانن عذاب تتوسو تغيي واقرتي الى هيبا كوب الله انت عادي واسا وهاقاق مدن جيلاني قبدي انه كجرنا run ahaantii waxaa jira arrimo fara badan oo aanu doonayno inaynu ka hadalno maadaama ay dad badan oo kale ay doonayeen inay qadka ka soo galaan way noo suurtagal weeyaan anoo ka cudur daaranayna daawadayaashana cudur daarka u gudbinayo gunaanadkii markaad isku soo xooriso arrimaha imika taagan waxyaabaha la isku soo faynayo bulshooyinka walaalaha imika beesha qaybo ka mid a beesha beesha ciise meelaha ciise qayb ka mid a meelaha samaroon qaybo ka mid a ayaa baryahanba laysku soo faynayay nidaamka hargeysa ka jira ee muuse iyo ina kaahin ay wadaanna waa nidaam ku salaysan tacaddiga iyo dilka iyo barabixinta bulshada waa dad inta badan aaminsan kacdoonka inuu ka hor iman karo aragtidooda iyo qaabkay wax u wadaan haddaad soo gunaanado arrintaasi xaaladeedii halkay ku dambaysay maxaadna ku soo gunaanadaysaa horta waxaan u sheegayaa ummadahan aynu ku wada noolahay qaaradda jaarkeenna cid naxariis u wada iyo cid ka naxaysa ama muuse ha noqdo ama ismaaciil cumar ha noqdee labada midna ma jiro ujeedadoodu waxa weeyaan muuse isaaqna uma danaynayo ciisena uma danaynayo dan gaara oo isagiyo ismaaciil cumar ay wada wataan iyo u fulinaya marka waxaan gaarsiin lahaa ummaddaasi war wixii dhulka ku noolo nabad baa caana badan buursicidna duulimaad kuma aha laakiin xaq buu u leeyahay inuu dhulkiisa iyo noloshiisa iyo xorriyadiisa ilaashado waxaan gaarsiinaya ayaan beenley nii sheegin gada buursi duuli naguma aha cidna hargeysana uma socdo odsaan hore u sheegay ciishacana uma socdo waxaan inu odhan lahaa nabad ku noolaada ummadahan dhulka degan ee xoogga in lagaga qaado la rabana lagama qaadi kara ayaa laynisoo lugoynin ninkii rabad eeg adduunyadu waxay ku shaqaysaa waa population anigu haddii ay dadku i dhegaysan lahaayeen waxaan odhan lahaaba soomaaliya oo dhani foormaha soo degto waan gartay wuxuunbay soo kordhisaaye wax kuu dhibi mayso business bay soo kordhisaa horumar bay soo kordhisaa ilbaxnimay soo kordhisaa waan gartay laakiin marka lagu yidhaahdo dhulkii ha deganayd ee ilaahay kugu abuuray ka ka xaq baad u leedahay inaad isdifaacdid marka waxaan u sheegayaa qolooyinkan ciise ee weliba qaarkood ee lasoo dirayo war waa layni halaagaya ee waxba inagama soo horreeyaani haddaad rabtaan inaad wax qabsataan oo dadkana noolaataan cidiinnimo diidan laakiin dhul aydaan lahayn ha sheeganina aad baad u mahadsan tahay mudane jaylani sida qiimaha leh aad barnaamijka nagala qayb qaadatay xubinta maanta aan ugu magac darnay shirqoollada shinkoogu buuxsamay aad baan kaaga mahad celinaya mudane jaylani waad salaaman tahay igu salaam ummadda soomaaliyeed oo dhan ummadda islaamka
siiba waxaan odhan lahaa ummadda cafareed ee dhibaatada lagu hayana ha laga daayo. Waa dad islaama, ninay jannada ku tegi maayo hadduu nin cafare dilo. waan garsay waayo xubnaha ninka nin islaama gardarro ku dila, war hala joojiyo buuqan. Ismaaciil cumar barruu tegi doonaa dadkan weligiinba waad wada nooleydeenna wada noolaada oo si nabada ku wada noolaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Aad baad umahadsantahay mudane Jilani. Gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa, waxaan isku dayay inaan soo qabto Mr. Mukhtar ayaan isku dayay inaan soo qabto Mukhtar. Mukhtar, haddaad maqlayso waxaan u malaynayaa sidoo kale kuma jiraan malaynaya Mukhtar. Waayahay, waxaan u yeerayaa Aljamaa Cumar. Cumar, maad maqlaysaa? Haddaad maqlaysa soo gal. Gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa, aynu ugu magac darnay shirqoolada shirka ugu buuxsamay. Intaa aynu sugayna daawadayaasha kale, Cumar waan ku soo qabanayaa, waa soo gal. Aqbal Cumarow, haddaad maqlayso. عمرو حقاقة كو قلو عمر داني مغلسو مختار سيدو كلا وكاحو معي ودي دي حقينا داوالياشا قدرين تلا برنامج كيني ونقا قبو عدو إلهي راهدو waa kuma ninka kusoo celi le Cumar haye. Cumar xaggaaga weeyaan, ciladu waa xaggaaga. Mukhtar soo qabo haddaad arkayso. Haddaba waa labadiinaba waan soo qaban kari lahay. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha leh, nagala socdo Airo TV iyo aaladda tooska ee Facebook-ga barnaamijkeena maanta waxaa noogu magac. Waa barnaamij musalsal ahaa oo aynu inta badan kaga hadalno arrimaha geeska Afrika, taagan gaar ahaan kuwa iminka ka taagan ama ka aloosan gobolka Awdal iyo nawaaxigiisa. Waxaynu kaga hadlayna dhowr arrimood oo kala ah falanqaynta bilowga ilduufka siyaasadeed ee ka dhacay gobolka Awdal guud ahaan iyo geyi Soomaaliyeedba. Waxaa kaloo aynu kaga hadlaynay kaadiriinta keena maalka oo ah nimanka shilimaad ku noolka ah ee sheegta xildhibaanada ama siyaasiyiinta ee inta badan ku mamay bahdilidda iyo basaasidda bulshada reer Awdal. Waxaa kaloo aynu kaga hadlaynay kacdoonka taagan iminka ee hormuudku ka yahay Suldaan Abubakar Cilmi Wabar iyo sida la filayo inuu dhowaan u gaheeri doono. Waxaan intaan barnaamijka gabagabeyn aynu halkan doonaynaa inaan baaq cambaareen oga dirno xariga loo geystay mudane Maxamed oo Faarax Warsame oo ah aqoonyahan ama professor wax ka dhiga jaamacadda Elo oo si ka xaq daran ay loo xiray 2 cisho ka hor dad aanan magacooga sheegin oo ugu tegay saldhigga magaalada Borama. Waxay noo sheegeen mudanahaasi inuu ku xiran yahay wax aan la garanayn, taliyaha booliskana inuu sheegay inuusan garanayn waxa loo soo xiray. Waxaa kale oo ay noo sheegeen dadka xog ogaalka ah in ay tageen ninka la yiraahdo Afar Jeble iyo ninka la yiraahdo ku magacaaban Barasaafo gobolka oo labaduba inay u tageen gudoomiyaha ama diinka sare ee jaamacadda Elo ayna ka codsadeen inay ninka shaqada ka yariyaan. Dabadeedna uu gudoomiyuhu u sheegay inaysan jirin sabab shaqada lagaga yariyo. Arrimahaasoo dhan waa arrimo shirqooladan shinka ugu buuxsamay ee gobolladaasi, gobolka Awdal iyo Waqooyi Galbeed, degmada Gabiley iyo Awdal shirqoolada ka socda, taasoo habeeniyo dharaar loo maleegayo bulshada 2 milyan ah ee rag iyo dumar iyo dhalinyaro iyo maatiba leh. Barnaamijkeena waxaynu maanta marti noogu ahaa oon doonayna inuu lagala qayb qaato hogaamiyaha ruuxiga ah ee jamhadda ARA Suldaan Abubakar Cilmi Wabar, laakiin cilad farsamo iyo cudurdaar yimid dib baan u dhignay. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb geli lahaa Muuse Lodoon oo jooga dalka Imaaraadka Carabta
sidoo kale injineer Mukhtaar Qarni oo asal jooga dalka Sweden. Barnaamijkeenni dibanaha boqoran intaa ayaanu kusoo afmeeri doonaa. Sabtida waxaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaah yiraahdo barnaamij shaqara weyn oo aynu ku daafuri doonno dhibaatooyinka shintirsaday ee soddonka gu soo socday laga soo bilaabo magaalada Jabuuti ilaa Hargeysa ilaa iyo Jigjiga. Wixii ka dhacay ayaanu kaga hadli doonaa. Waa anigoo Asmaan Fabrone oo idin leh mar kale, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.